سيدي سيغارة هاي تام بجيكا ماي بابوغا شكا كويني اسبتالكي انكويني اي مغارة بايدوا او لارو باي ريجنال هوسبيتال هداي ماي فير ستنبا ان او ورسا ان هلوال دي حرونت وزارة دا عافيماتك ان سامي وزيركا ان عافيماتك دولد قبلات كونفر قلبات مدانا ان اساق على السبق ان ورايسي هلوال داني او ان مالا يو انتيسن كو هلان وليالب بادن او اس نينكو وربحياي ان وزارد والقبضي تان امر كلا آس آسي إلا اي حتى هاركيا مرهايد حتى نمي بجيلنا با انتو نحسينكو كوربين برنامج كان او اي برنامج كي ان مرتد اي مكروفان كا ان تلفزيون كا عالمي كوانفر قلبه دي سوماليا او ان برنامج كون كوربي دون عافمات كا او حاتن كجرا ايو شاقوين كدريران اسبتال كويني اي مغالد بايدوا warkaasna may banin faafahi doonaa baan ku wareysan doonaa baahdi ilaahay rabba agaasimaha ee isbitaalka by regional hospital abdi fatah ibrahim hashi yamay fadaybanti ay kala dhawaatan en agaasimay markii hore en eeda kiin ka mahadnagay sida sharaf tilay may la raadan in ka dhawaayti en agaasimay may ma jeerin lahayd ba marna in sheegada warbixin gaaban noosib en isbitaalka intii isku koobin yi wa liban aad iyo aad u maasantahay sida maanta aad u soo booqatay isbitaalka gobolka Bay wa kaaga mahadcelinaya juhdiga iyo dadaalka aad ku wadid in ummada aad u soo bandhigtid waxyaabaha dhabta ah ee ka jira Koonfur Galbeed gaar ahaan deegaanada ay qaybaha caafimaadka aniga ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka ee agaasimaha ee gobolka Bay run ahaantii isbitaalka sidaad u jeedid waa isbitaalkii isbitaal goboleedkii ee loogu magacdiray Bay Regional Hospital waa isbitaal aad u weyn oo baaxadiisa isla markaasna cover gareynaya ama baahida daboolaya ee saddex gobol oo gobolkan Bay iyo gobolka Bakool iyo gobolka Gede xitaa ay ku jiraan ee waana isbitaal markaasii oo referral ah oo micneeda ah bukaano badan oo deegaanadaas ku nool ay isbitaalka isoo gaarayaan isbitaalkan waa isbitaal public ah oo isbitaal dawladda gacanta ay ku hayso gaar ahaan dawladda ee Koonfur Galbeed ayay gacanta ay ku haysaa isbitaalka ee shaqadiisa sidii la rabay ayay u socotaa qaybaha ugu muhiimsan isbitaalka oo hadda uu ka kooban yahay way wada shaqeynayaan gaar ahaan isbitaalka wuxuu ka kooban yahay qaybta hooyada iyo dhalanka oo maternity loo yaqaan oo si fiican hadda u shaqeynayso oo wasaaradda gacanta ku hayso sidoo kale isbitaalka waxa uu shaqeynayaa qaybta kale oo surgical kale yiraahdo qalimada ah oo saalada way shaqeynayaan qaybta caruurta kale oo ilmaha nafaqadaranna way shaqeynayaan qaybaha oo hadda cusub oo wasaaradda hadda ku hoolan oo ay furi rabto goor dhow waa qaybta bariatriga oo hadii Ilaahay rajeeyo oo la filayo bisha Abriil gudeeda in daha laga jaro qaybahaas oo dhan isbitaalka uu ka kooban yahay way shaqeynayaan sidii loogu talagalnaayeen u shaqeynayaan agab ahaan iyo shaqaal ahaanna hadda sida la rabay isbitaalka ay u joogan guud ahaan shaqaalaha isbitaalka hadda aan joogno oo gobolkan Bay waxay gaareen shaqaale 200 ku dhawaad ay gaarayaan ay isugu jiraan dhaqaatiir iyo nurse iyo midwife iyo waxay isugu jiraan shaqaale kale oo maintenance team la yiraahdo nadaafadii iyo waxyaabii dhon ay ka adeegayaan intaas oo dhan waa shaqaalo markaas u heegan la tacaalida ee ka jawaabida baahida caafimaadka ee markaas ay u soo doontaan bukaanada kala duwan isbitaalka gobolka Bay. koomada ku jira ama xaaladii aan istaa gaar ahaan bukaanada OTD saalada la ku dii qalimada la qasubi oo banagal fadhan qalimada siiran sectionka ama dadka kale qalimada kale la qasubi sida laboratory iyo dadka la qasubi qaybta la diifi fadhiyo ada dadka koomada la kar galmeen la taxnaanay fadhiyo dili galaan dadka bukaanada dii ko kuwa sida dadka ku jira ICU dadka qalimada la qasubi oo saalada la ku dii inta la jifiye bukaan ku wada ada geega la jifi of kuna wala ka tir galay 24 saac gudaan tiyo in ka bii ta kan la wareeji marka qaybtan waa qaybta isbitaalka macnaa oo ICU ba dadka daran la jifiyay sidaadan shaqaalaha isbitaalka ay arkaan soo kordhoga xaaladiisa caafimaadka gaar ahaan qaybta fetal science ka adarin yahay in rool bala dareeram waan erni la qali erni la qsubi marka oo yar ku baadi hoos roona dadka qaybta la jifiyay
wana wasaaradda caafimaadka kala takahay isbitaalka guud ahaan kan sheegay balse laakiin qalabka dowladda ninka deeqay hay-adda ICRC ninka deeqay wana qalab cusub xubnoola ka sargalay in la saaro haajada oo bini-aadamka waxaa munuru waa qofka horjoogaa ah oo qaybta musumurfaysa ka keeno walaay barnaamij ee markaas usuuli kala xisaabtame nanka shaqada maxamed ee waran caafimaadka sigamaha inkwarab nin may leeraay raajisado guutaan qaybtan qaybta raajada isbitaalku maya shaqeysee bukaan jiifka bukaanada emergensiga ee kuwa baraifadada banaankan iyo kuwa yaan shaqeeyasa may jirta x-ray kale saalada niingaala yaana bukaanada oo miila vixitarka iyo qalinada lanka soo goon isticmaalaan mobile x-ray ee raajada socdaas ee kan guutaan daily aan shaqeeyasa taas marmar oo emergency jiro bukaanada saalada dhabti aan kasoo biyaana miinu aan aragnay sabardan normal x-raygii laka shaqeeyayo may kale noocaawayaas treenada una isbitaalada oo kale dhaktahniin darsadaan sida bayhaw siro hospital isbitaal kale oo arday lanta baraay noocaawayaas guutaan shaqada taasu qaybtan qaybti oo dayfonku cadeyntiyo intoo qaybti oo xafiiskii haajadu iyo sanyada shaqaalaha guutaan mashiinkan hoose bal saddex bilood ee rakabinye ay sheentay hay-adda ICRC kan kale mobilki hegaalon iyo ay sheentay hegana systemkee yaala guutaan shaqadii waatay maasha allah shaqo fiican wadan wallahi maasha allah thank you ee lumay ku qablasan ma ka markay inuu kaptoon waa qaybta farmashiyada isbitaalka dhawn isbitaalka dhawn daawis inta halka ku ma isbitaalka dhawn daawis inkastoo nayna waa qaybto meena oo surgicalka waana qaybto oo ICRC supply ga dibasho okay ee surgicalka markaan karo waa qaybta ICRC ee galanta ka haytu oo funke dibas daawadan iyo macnaheeda ee taageeras maxamed waa maamulka isbitaalka qaybto oo farmashiyada kamidii عبدالرحمن وصلاح هاد كنا سلم سباق كلا تلتم دي هاي مركا إن شاء الله محمد محارة واربحين كوا وانا محمد واربحين ناصب بسم الله كنوا هذا هو فرمسي ما ينفرمسيو انت هو ستور قوني جرى انت وعدك بوكان جيف او مركاسي جيف ميلو ولا لكسيو ديلي دراجس كي ميلو كبهايان بخارك او ستور جرى انت بادن داوين في سنتا رغايتان سيرجري ليو ana qalin leh in isticmaalo ha dadka qalinka ee oo markaas shilka ama dadka dhigo oo markaas lanka targali waa hayd ICRC libaas qabilsin inta badan walaal si aragay haytan hayda sheenki wal haydu ku kooytiyo oo anytime ama mar walba sablaaje maanta la in kooyo waay waxyaabo oo qaar wal isku jaro koraan oo shorta ee markaas ay goho koraan laakiin inta badan iska marnamo dalaba lagu sameeyay iyo xarugaha la celiyaayaan hanaqaayaan inta badan maanta la isku boodee kooye every month ya kooye wana yadan maasanta no mashallah wuu noor bixin karo nasib bismillaahir rahmaanir rahiim liwaa ma kala harto markii koowaad baydhow janaay ka dhawaal markii labaad isbitaalka gobolka baydhow janaay bayrijana hospital ka dhawaal hadda ma ka soo gantaa qaybta qalinka ee riga mise meel surgical war one la masiday inta soo
taagtan qayb oo magal leeyo markuu la galay oo qaliinka markii la soo noqday waxa uu walaa jeefiyo nagado ilaan yar nagado ilaan wiin baa waa nooc ifado qabay habad qarax shil ani noo qarxba dhaawac boqofka ku deero kor ee talaa jeefiyo gutaamay la tartumi afar sariirad may kala si la faaxanta qayb kala labkas yar oo VIP ah yana qayb talee ku midta shaqadan waa mustakfi alxamdulillah waxaan ka helay nooma qamale markii lagu reebo qalabkii ah patient monitoring inuu na helna aan baahanna inta kale masha Allah shaqadan si aan samayn la kasoo walaalni waa dadaal haytan insha Allah dadaal fay la wadaa assalamu alaykum ila tuma afnaatin ya fursatin hay askari badana askari ma askari waxa ku mid ah seeba dadkan ku kooyan ciidamadan shabeel ah hoos marka habadan ku garan in ay asan ku batti normally hadda lafm iweena xididna wal mugoyna laakiin dhaawac aad iyo qornaa ka dhii hadda soo socda birtiisa ah okay soo socda caadi feeli haashi laakiin daawo sheen isbitaalka si yahay jeefka wala daawad wala kulli free wal albaasta amla insha Allah كفرنا سنيدا نقول لك والله يا ما شاء الله marka een meelun hato een may qabsan dagaasan السلام عليكم. السلام عليكم. معي والله هاي دكتور عبد الله حسن حسين. هاي. دكتور شيخو. هاي. كل ليبان شو مراه هي برنامج من قصد. هذه. كنت أيضا كمعرفة أنت أنا بوابت. Thank you. أقاسي ما صدق إنك شيخو هاي. سالي ده مولب وها إستيل كوين أما بايرن كنا هوسبيتال. سالي إس أو أوبريشن هذا كله جوا لكتوب بي أي واي. أنتوا مولب وها مركان كيم فيري. سالي بي يلا ره. سالي بي يلا ره. سالي بي يلا ره. ولك سوبيانا ولك سال سال إيه اللي هره ولك سوبيانا هاي إنت بعدم كيسز كو إلكتيف كا أو إنفكتد إن هاي نه حالة جوس إن هاي نه سدوا أو سير إنسكشن كا سدوا ما رك دي ورستيت كا سدوا أو هيرمي ذا نوعي راس كله جو يك سوبيان إفتال برونتي ولك واه شكوي إن بعدم يا هاي مركلم فيري أني كيس واحد جيك مركي هور جري جرن إنتي hamar iyo meelahaas iyo lanfeer refer garay geek hadda ma alxamdulillah aniga case marka walaato mar leh hamar iyo meelan dirama dawo kasta ba malaan geel soo biyaay wal soo biyaay ha ani operation laboratory la soo biyaay amputation la soo biyaay internal fixation la soo biyaay external fixation la soo biyaay prostate gland markii nimanka oo kaalada kiirmo ama nagta yalla soo biyaay xeerniyada noocyada kala duwan la soo biyaay waxaa kale oo ajeebka qoreynta isdaalka lagu soo beeshay sida goiterka oo kale dadka oo dhunto marne si oo kana qadayaan soo biya cases-ka emergency ga sida oo maternity ga cesarean section intaasiyo lagu soo biya waxaa kale oo muhiimka hadii dadka qaar ma aragti old age joonagdan uterine borulus wala rawiger intaasii ka hada hysterectomy la yara marka ama hada lagu soo biya marka shaqooyinkaas badan walka hay marka tan la kitaabo cases kaas oo noocyadaas u dhon yaan dug soo biyaan marka cases ko infected ka xaaladdu sii ah walaa isin soo biya asalna may buu aan dadka free aan yiin markaa waan walaa qaadamaa walaa buu aha hal case
حمر عمل مركل جاي كيسس كو انترنال فيسيشن كا ولا قاداي الا كون دولار عمل وشامبول كون دولار لا قاداي لكن انتو كيس كاس لنكسوبي اكسترنال كا انترنال كا اول بروستيت كا حل قف بيسل قادو مجر وحيابها كلا اي مال داوديو نان ديرتا داوديو يو قيبو حتى استال كل لي وارد كل سدا ان مال اي غاسما غار حق مرتي ان مال اي قرار كان يو جيفون سريرتي حدا حمر او كلا ولا بوا 50 دولار 100 دولار سريره فري هيك جيب ضايع ما شاء الله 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 qof dalahay dad iyo eh iyo guda ka jar sida dartii yaan tan kana sadahayaan iyo na sugahayaan intii may leeray een umul sidaas ilaahay salsheeno iyo taqtar shaba guda ka jaranba runtii waa hormar la deeri een maamulka koonfur galbeed iyo dawladda een koonfur galbeed iyo deereen ee isbitaalka by regional hospital oo runtii intii lahanka koobo korna walaayo qobada hayaan umati oo hayaan mayba kalena la in sheegay isbitaalku nan alananki koy intii is aan kanagada doona beeslaan war kasta lan ka soo bi doona gudaha gala doona qaybta dhalaanka ah salaam alaykum wal filiya afmad ma habibo waa qaybto oo joga markay joga qaybto oo ay dhalaanka habibo bare ee xayuu liban waa aga sun ku xigeenka tv comfort galbeed geega booqasho oo isbitaalka booqdi gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo dhan warbixinka diyaariyay warbixin yar noosiba qaybtu maarne dhalaanka iyo maarne maamooyinka inta maternity laare maternity oo MCH adan ka dhaxyaal waay ee way ku kooban tahay delivery room ka kooban tahay qaybtu meeli oo nay tahay haaji fi ay wadadka ee inta markii la haaji fi oo may wax markii hadal ka bacda hadii abortion ata hadii oo meel aro soo uur oo nay tahay aro mooli jiraadiyada kulli aan inta la haaji fi lama section ka lama qol kale jirta oo dhinigaas ah lamadaas qol kale way baji fi aanay han qol markii oo post operation la soo bi CS la soo bi qol ji fi qolna iyada markii eclampsia atan quite isolation aha ya hege dhinigaas san injir ya yaan soo biyan marka inta markii aan hadda waa ana ka sheekadan waan way waa ha in patient register waa wali boona inta inta hadiifada oo qaybtu hadiifada la register gareey kala go lo ko qara oo qaba ay buugun way lo ko qara normal delivery okay lanati oo normal aan dalla ya lo ko qara okay oo normal delivery ya okay kan way lo ko qara naati abortion suubido dhisiya suubido ya lo ko qara kan admission ku way oo laga bilaaw waqtiga uu noqoyna ilaa ay hadda kan way waa CS way naagti CS la soo bi ya ya la ko qore ee bukaan walba way leeyahay faalay faal shay yemay uu ka jirtay ha wali oo screen la han ku soo bi markii koow iyo qoyta kaara ka jir oo la raw admission card oo la ka jiifiyo kaar kun way la ka fiiriyay ha vital sign shay qofka la ka monitor gareeyo ya la ka soo bi ee way go taa jirtay ha waraaqada oo la isticmaalan matalan sugo oo noqonayna raaso qabsan tahay naga saxiixa qofka hadii oo noqonayna ta abortion ata incomplete abortion markay atay inta qayta ee way soo biyaanaha qofka oo weedada oo golaanshihiis yaan tala ka saxiixa kan way buuhan treatment sheet laare taqtarka daawada qora warqadun la ku qoray u seena kan way waahan blood transfusion chart laare ee markii transfusion kulan soo biyo inta la qoray hadii wal reaction oo blood test sheenana kan la ku qoray way ba kala jirtay kan kaararki way waday to anaku tusi kan consent gi way inta way ba ka jiray ha bartograph la raw oo la monitor gareeyo foolo markii ana to foolo ata dhalo korta mise ma dhalo korta chart go jirni shaga oo graph ah ee feel ku ngalay kan way waan naagta markii oo eclampsia qabta magnesium
treatment ولا رامس management magnesium ولا راجرة شرط أو سين الكمونر تجرى أنت كجرا نوي بكرة أنت كجرا admission كارك أنت نين كجرا أنت نفايت أسان مو شرط يا نين كجرا مركون أنتم وراك أو نيتو أو حبيسون قف كي أنت هجلا registerial كون أنتي أو ميل عروس لك register كراء ولي هو لونكوا بضاونا والعدام أمو كذا أول عرق لكن كوي سؤال نيتو سونغ وقاب قفتم أنت جيف مات قفتم فولا قفتم أبورشنا قفتم أنيميكا هايته قفتم يعني سوق أجد ولا سكاسون مكا هرمر اللي ديري بوه تشاكل هرمر ومن ديرني ما شاء الله مكا أكبرين جرنا أو وقت اللي هرس سن هرس النهار جري لكن هاتكم مودين ويبا كمد إيه هم ونمرك هار أنت تختار من روبنا هاي أمولسوين الروجن إنكستو أمولسوين أو إن غامبيا أو واي بعدهم يهاشك يو أنت روجن هادو واي واهم ناقط مرك أو أبستراكتد ليبر يا نعاتا سي إس كلو سوبيا أنا كينشاو تختار سوبيا تختار سوبيا أول مبادنا هذا جرنا أول سوبيا جري لكن أول بعدهم هاين هذا أنا قيس يو لمبت بادي هذه لمبت بادي نختار كي روج أمولسوين روج وادم روج والول بأقانتي يلا ما شاء الله ما شاء الله أتي أنت لينك دوي أنت ليلي جيه لها نجا قرش على جيه ما شاء الله ما هو هربنا ديري ما هربنا ديري يدعم ماسن ديري يدعم ماسن ديري يدعم ماسن ديري I'm going to go to the hospital. كان موي واه كرنا تمي واه هدي فرصه بس لمباه هذا لك جيده هدي كرنا تمي لمباه هذا ما شيء لك يبيايو او لك بيو اكسجين قبنا حق اكسجين واه انت واي كجرا اوكسيتوكسين ك اول كي ميك ابو جيجر هذا ابو جيسدهين يعني هرمر ونديرني واي ما شاء الله ما شاء الله ايدي اذا مارن انك فرحسنا هرمركم رنتي سنديرتين een adduunkuna runtii maayba tusu doognaa insha Allah hormarantii reer koonfur galbeed dad yadiirin hadii ilaahay rabo een may fariinay indir lahayti shacabka maamooyinka ka fiirsada wad maamooyinka wayba horta guud ahaan wayba fariin indireen een facilities health facilities ka kala oo una niihiran una referral hospital aan markii oo han indiraayaan referral ka han idaayaan waqti oo way diraayaan oo marmar ka qaar walaan ko qabado korna أما أنا قد ما ذكر أما أحب أصنع هذا ذكرته. مركز تل هدد جي. مركز دردار كي ويا دردار. سيدي سن أرجع سنبا بغشدة أنكو كوين جيك باي ريجينال هوسبيتال. هوسبيتال كم ماي بك أرجعنا ولا يالي إيد يدم بدن. تاس ماي كتوسع سبا هر مركا إيوال قبض ك دولة جبلات وكونفور قلبات يديرتي. هوسبيتال كم رونتي ماي بك كوبينيا ولا يالي يدم بدن. سيدي سن هندوين كارجع سن أو قب قبنا نينك ورب حياي. فنتي تدواتكم برنامج كان مرتدي ميكروفونك ما يبقى قادنا يبقى وزارة عافيماتك إلا وما إلا رأي ما يساني نسبتالك باي ريجنال هوسبيتال تدوات دين بنا ما يجينا بقى هدي إلى هيرو من تين ونكور قلدونا وزارة كال هدي إلى هيرو برنامج كان جيك انتاك جيب جيبين أنا ليبان حسين عبكي إيو أنيب إيو ما يبقى سكدافنا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته